شي محمد شعبك الصوماليرو waxaan rabaa caaw inaan ka hadlo gobolka gedo iyo jubaland kismaayo wararka ugu dambeeyay oo laga sheegayo facebook iyo youtube iyo idaacadaha qalabka warbaahinta ayada quraanka baa warkeena laf dhowr wa qala taala inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أيضا وحنو سوقاتي الرماح الصومالية وحا أغو مهمسن وعداد أما كهل ليسو أما أد كشاقين يسل لغاقة باهيها يقف كستو أو صومالية وعدالة داكو وين هذا الله يسنا عدالتك هذا الشيء هذا الحقبان يسنا سي عدالة وفعل كاو مركا قولك يفعل كاو وين عدالتك صعدان وين هذه هودا هذا الرعان وأدوك هودا هذا الرعسيد وحكو هذا الرعسيد وحكو شقين يسيد أما قبيل كاو يتفيد هذا هودا هذا الرعسيد ama hataa qoyskaaga iyo xaruntaada iyo xaaskaaga hawadoodu meeshay rabaan ad arrimaha Soomaaliya u kaxaysid arrintaas waa qald weey kuuna socon mayso meelna ku gaari mayso waadna ku codobaysaa ilaahna dambi ku qorayo aniga ciwaankaygu waxa weeye talada gado ciwaanka caawan adin la hadlayo shacabka Soomaaliyeed waxa weeye talada gado waxaan ka soo horjeediyay maxamedoobe iyo maxamuud sayid aadan عيد أي مثلاً اسمع يكون مثلاً أو صومالي مجرو أحمد ذوبي محمود سيد آدم صومالي اسمع يكون مثلاً وحيكون مثلاً كان ياتي ماشى قبصة وحيكون قبصة لبقوا كوي توانكي إلى الله باطن الله واسدح عاو أن حل يا لندن يوكي أن كهل الله أنا عبد الرشاء على شيء محمد كان يا أيها تشوب لأن حوكو هايسا تدي أردان قدو خايسا قبل كتشوبو oo Soomaaliya dekedii airport-ka Kismaayo haysta qofkii rabaan oo Soomaali ku dilay qofkii rabaan oo Soomaali ku xirta jagadaas ayay hayaan oo wakiil u yihiin Kenya Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan sida awgeed shacab Soomaaliyeed ma matalaan qabiil Soomaaliyeed ma matalaan jifo Soomaaliyeed ma matalaan waxay matalaan calooshoodii hungurigooday matalaan Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan wayahay بانك اسمه جوبلان انت عكايري جوبلان يا متلا مرك جوبلان وحا متلا شعبك صوماليات وحا متلا صدون يلح لفوت او فور بوينت صفك حلو وقايب سبو جوبلان دقا او صومالي ايا متلا دلكو لنا استانا هان يا استان علن وحاوة مدحوينة صومالي حاشي محمود isaga ama ku fashilmo ama dalka si cadaalad ah ku hoggaamiyo hadii qof dhahana magaci dalka ninkaas ah wata gobolka gedo yaa matala gobolka gedo waxa matala odayaashii maraxaansade oo garbahaar ka hadlay dhowr bilood ka hor oo 8 qodob soo saaray oo yiri 8 qodob ayaa anaga Jubaland iyo fila Soomaaliya iyo xamar dawladda Soomaaliya oo dhexe 8 qodob ayaan kula xaaltamayna hadaan nahay maraxaan 3 gada degan 8 qodob waa la akhriyay kadib mikrofoonku waxa qabsaday ninkan inuu waas xaashi oo gada ugaas ka sheegta laakiin anigu waas aro qoonin personal looga soo horjeedo laakiin waxaan kaga soo horjeeday yuusan ugaas nahayn ugaas u sheegto waa wax aan isaga noo khaas ah weey laakiin sheegashada hadda asagu sheegtay maadaama garbahaari dadku u dhex joogo tiisa saaban mutaqan u yeelayna wuxuu yiri aniga odayaasha gedoba i doortay oo dhaqanka oo maraxaansade 8 qodob oo la akhriyay oo idaacadda laga sheegay ayaa anaga Jubaland iyo fila Soomaali iyo dowlad Soomaali Xaashi Maxamuud nooga go'aan ah sida awgeed
نيكا أنو أنا ولي جانا أنا واسوي أنا أورن إنت أنا والله أنا أورني من أنك سور جدو يو أضياش جدو يسديد يو قلب أو ورقة كقرني أيا هير جده هتشوف جرب هري يو جوجل كجدو تاسع قان يتلوى تلاش أضياش ينيكا واس كشجعنا يو أيا مرة حان سدي وجدو شوف تلوى بس كاسة أطلية بس كاسة تلوى كجودا iyagu meeshay talada dhigaan oo Jubaland waxay ka qabaan sideeda qodob iyo odayaasha gada jooga sida maraxa u xaaltamay Jubaland iyo wixii xaq u kula haa 36 lafood oo Soomaaliyeed oo Jubaland waxa warka maraxan uu ku qowracan yahay dal iyo dabadba oo cid ka daba hadli karin meeshay qalinka ku dhuftaan aan cid ka daba hadli karto jirin waa odayaasha dhaqanka garbaari ka hadlay 8 qodob oo la akhriyay oni kaasna u sheeganayay odayaasha inay wakiisheen gadan ugu baska yahay hadii la hadlayo Haashim Maxamuud iyo Xamarna sideeda qodob qodob ku qornayd odayaasha gado yaa ninkaas inuu ugaas Haashi ayaa la xaaltamaya waxay noo soo qaadaan ayaa noo go'aano maraxaan sidoo dali doob ku qowracan yahay oo ku qasban yahay cid ka daba hadli karteen aysan jirin marka ma ahan maraxaan sida iyo Jubaland marka laga hadlayo ama gool marka laga hadlayo in qof kasto ama hadla ama qof kasto title sheegta ama qof kasto ka hadla gudaha gudaheeda ama xamar ka hadla ama Jubaland iyo Kismaayo ka hadla ama London ta aniga Cabdirashid Cali Maxamed aan ka hadla ama Mareykan ka hadla ama Kanada ka hadla ama Australia ka hadla ama Europe ta kale ka hadla ama Australia iyo ka hadla ma taqaana Asia iyo Africa shanta qaaradba meesha arta ka hadla ama Soomaali ahow ama raaxan sidoo dhalo wax la isku haysto ama la isku qabsan karo ama cid walba ay sheegan karto ma ahan masiirka iyo go'aanka maraxan sida iyo Jubaland waxa iska leh wixii maraxan Jubaland ka qabo wixii maraxan Haashim Maxamuud dowladda Soomaaliya Soomaali ka qabo waxa iska leh marka Jubaland laga hadlayo dadkii gada ka hadlay 8 qodob oo la akhriyay dhowr bilood ka hor yani ka ina waas haashi oo sheegtay odayaashu inay doorteen oo asagu u gaas Jubaland uu yahay sida awgeed oday hadda aan dhageystay mar dhow marka dhageysan aan soo galay meesha daqiiqada ka hor Maxamed Xasan Yarow baa lay dhahay u gaaska Jubaland baan dhahay sheegtay kifa kasta uu maraxan ka yahay waa bentis wax ka jirana ma wax ka jira male Maxamed Xasan Yarow nin la dhaho oo u gaas Jubaland oo maraxan waa been wey wax ka jira ma le waa kadaab wey wuxuu sheeganayaa title u salaahayn buu sheeganayaa Jubaland anaga maraxan sida Maxamed Xasir Muniir ugaasa ma jiro wakiil nooga ma aha noomana hadli karo waxa soo haray wiilkii gada joogi jiray gudoomiye kusimaha gudaha gobol gada ahaa macallin oran jiray hebelka macallin oo raaxsan oo leeyu raaxsan wuxuu ku yahay Ibrahim oo hadlay waasna dhageystay oodagaas meeshu ka hadlay ka hadlay yarkaasuna gobolka gado mar buu gudoomiye gool ku xigeen xilligii farmaajo laga dhigay haddana xilki waa laga qaaday wixira oo gado u hayo ama garbahaari u hayo ama gobol gado u hayo male waa halino maraxana oo reer xasana oo ibraahin ah gadiisa isaga noolaado waxa la wuxuu ku hadlan wax ka jira mal cid matalan male wala ibraahin buu matalin wala reer xasan matalin wala maraxan matalin wiil yar iska hadlay wey kii lalahaa wuxuu gudoomiye ka yahay meesha la yiraahdo muxuu ah burdhuubo isla wuxuu ku hadlay wax ka jira mala intooda hadda ka hadashay caawa garbahaari oo sheeganaya in maraxan hoos yimaado axmedoobe axmedooba lagu celiyay oo la hoos geeyay maraxan iyo afar sano baan go'doon ahayn oo waan ku xiisnay warkaasu war shaqsiyad iska hadlay weeye war heer xasan maahan war Ibrahim maahan war maraxan gadan maahan war Jubaland maahan waa niman meel inta iska yimid iska hadlay in igrooda riwooqo uu sheegay jiray oo kala way wax ka jira mala waxa ay soo haray ninkii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Firtaag oo inta garbahaari inta ka noqday meesha la dhaho magaceeda doolow xamar tagay oo qolo sanadka Soomaali u warbixiyay
wuxuu yiri door bar koor baan dhageystay shalay iyo darad iyo tii koor ismaaqa wax baan dhageystay warkiisa in shalay ahaydna waan u malay in darad ahaydna waan u malay ninka isaga ah hadalka uu ku hadlay oo deelqafka wuxuu ahaa in Jubaland iyo Marxaan gado khilaafka ka dhaxaya uu yahay khilaaf yar inuu yahay khilaaf yar khilaaf yar baa ka dhaxay yiri waa gobolka labaad wuxuu yiri 4 milyan baa dowladda Xaashi Maxamuud siisay gobolka Jubaland Axmedoobe loo dhiibay $100 gobolka Gedo umu dirin ninkii leeyahay Axmedoobe shirka hadda ay madaxweynaha ay ku kulmeen maamul goboleeda magaalada Xamar iyo Filla Soomaaliya shirkii ka horreeyay 4 milyan oo maamul goboleeda mid u balasiyay oo international community ga siiyay Xaashi Maxamuud Jubaland wuxuu u dhiibay Axmedoobe Axmedoobana jaabku gashaday Gedana $100 kama gaarsiin labadan qodob baan rabaa inaan ugu jawaabo ninkii leeyahay fartaag bidoko waa fartaago marka aad leedahay khilaaf yar baa ka dhaxay Axmedoobe Jubaland iyo Marxaan sida oo gado degan ama Jubaland degan ma waxa wax yar ah in ka iyo 2011kii dalka Soomaaliya Jubaland gobolkii ugu khayraadka badnaa uguna weynaa dhul ahaan oo Jubaland inay qabsatay xuquuq ku qabsatay 2023 ay xuquuq ku haysato ilaa UN-ka ilaa Mareykanka ilaa Ingiriiska ilaa Talyaaniga ilaa Faransiiska ilaa Brussels iyo EU in reer galbeed oo dhan oo qof ka maqan ku taageersan yihiin dhulka Soomaaliya oo Jubaland iyo badda inay ka yagoosato ama haday soo goosan karin xoog ku deganaato oo shidaalka badda ku jira Kismaayo agaarka ee Jubaland ay ceelasha sheegtaan in Hegelis la tagay maxkamadda adduunka in laga adkaaday Kenya iyo wixii gadaal ka riixayay weli inay joogaan intaasu ma khilaaf yarba ninkii la yiraahdo fartaago baa khilaaf yar maahane caqligaaga yar oo aad u yar oo cirbad caradad ka sii yar marka maadaama caqligaagu cirbad caradad ka sii yar yahay asagaas ku tusay inay wax yar tahay arintaas laakiin arintaas wax weyn weey dal caalamkan jooga ama dal muslimaada ama dal gaar ah ahaade oo dhulkiisii gobolka ugu weynaa ugu khayraad badnaa inta la qabsaday nin senator sheeganaya inuu yahay oo hadlaya uu yiraahdo dhulka Kenya naga haysato wax yar weeye khilaafka Jubaland waa wax yar inuu maran yahay oo uu duqan yahay ayaa waxaas cadeynaya qofkana inuu caqli inuu duqan yahay waxaa sheega carabkiisii wuxuu ku hadlayaa sheega hadalkii miisaanka uu ku hadlayay culaysku leeyahay baa qofku inuu duqan yahay inuu caqli kala cadeeya marqaatis kala loo baahnaba inaad duqan tahay marka carabkaaga kuu sheegay chaachus kenyaat inaad tahay iyo tblf qoro u ahay jirta haddana kenyaat chaachus inaad tahay carabkaaga cadeynay waxaad u leedahay wax yar weeye khilaafka Gedo iyo Jubaland oo ka dhaxeeya Axmedoobe iyo mataqaan Marxaan sida iyo kuwa la sheegta sida Maxamuud sida Aadan inuu Jubaland ay tahay meel madax banaan oo Soomaali ka taliso ama Xaashi Maxamuud hoos timaada waxaad ugu dhici karin ergaas inaad tirahdo ama saan ugu hadlayo hadda aad u hadli karin inaad chaachus kenyaat tahay oo xoogaa shilmaad ay ku siiyaan ka goosanayaan weeye baa kuu kalifaysa midaan adaba taagan tahay 4 milyan adaba taagan tahay oo leedahay $100 uma dhigin Jubaland iyo Kismaayo Axmedoobe ma maamulo kamana taliyo Maxamuud Siyaadna ma maamulo kamana taliyo fartaago Kismaayo waxaa ka taliyay Jubaland kenyaatiga nimanka kenyaatiga afrikaanka oo William Ruto xukumo awalna uu xukumi jiray Uhuru Kenyatta ayaa ka taliya waxay ayagu yiraahdaan baa ka shaqeeya waxaad xuquuq sheegan kartaa oo 4 milyan qaybtii Jubaland ay Marxaan ku lahaayeen Marxaan qaybtiisii lama siin waxaad oran kartaa marka horta meeshu ay ku jirto gacan Soomaaliyeed oo ay ku jirto gacan Xaashi Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jirto 34 lafood 36 lafood oo Soomaali ah
markay kismaayo maamulan oo ka taliyaan ninkaas madaxweynaha ka ah oo Soomaaliga oo Axmed Mudoobe ka ahayn ilaa Axmed Mudoobe jaasuus kayaati weeye kayaatu meesha u jooga maxamed muuse ayaa jaasuus meesha u jooga kan wakiilka weeye nin Soomaaliya malax banaan oo Xaashi Maxmuud Fiirle Soomaali laga xukumo 36 lafood oo Soomaaliyeed oo Jublan ay doorteen oo isku raaceen markuu ninkaas 4 milyan ka soo qaaday Fiirle Soomaali Xaashi Maxmuud oo Kismaayo la yimaado oo yiraahdo gobolka wax la siin mahayo laakiin buu ala la siiyo maxaan ku siiyay inta kale oo ma taqaan Jublan ka tirsan la siiyo qaybtoodii markaas aad oran kartaa qaybtii maraxaansada oo ma taqaan waliba Jublan inteeda kale ma hana gado waa maqan tahay markaas aad ku doodi kartaa adiga kuwaad adeerka u ahayd oo reer uga sharmaarka marka laga tago iyo reer diini marka laga tago iyo maraxaan reer shirwa kuwii ahaa baa lagu qowracayaa Kismaayo oo Axmedow ku qowracaya maxamuuse aadna waa taagayo waa daawaraya marka la qowracayo reer shirwa oo adiga jifada kugu dambaysa ood ka tahay reer uga sharmaarka waxaan lagu sii daray wixii reer diini lagu arkay Kismaayo hal qowraco ayuu amar ku bixiyay Axmedoobe oo ay lahaa ugaaska ogaadeen baan ahay laakiin ugaas ogaadeen ahayna koofiyad bacla 100 dollar u sii Axmedoobana uu ku raaco wixii Axmedoobe reer diini Kismaayo ku qowraco reer diinigi ninkii Jubbaland ka ah madaxweyne ku xigeenka maxamuud Siyaadan oo koori adiga fartaaga oo 100 dollar daba taagan oo sheeganaya 100 dollar baan naga maqan hadaan maraxaan gidanahay oo sheeganaya in Axmedoobe iyo maraxaan gada khilaaf yar ka dhaxay oo sheeganaya dhulka Kenya qabsatay 2011 oo Jubbaland ah inay wax yar tahay aqaligaagu cirbad caaradeed inuusan ka badnayn dadka lagu qowracay oo reer shirwa ama reer uga sharmaarke ama baxa waale ama reer diini ama maraxaan oo lagu qowracay Kismaayo gudeed Axmedoobe ku qowracay ma 100 dollar baad ka jacayso 100 dollar baad u buqtay u dacwoonaysa baarlamaanka senator Soomaaliya uga hadlaysa in 100 dollar aan maraxaan la siino 100 dollar ka maqan tahay aqligaas aad ku hadashay fartaago waa aqligii kuu sheegay barhiir aan kugu bedelayna anaga TBLF jaajuus loo noqo lacagna waan ku siinaa mushaar ah oo hayay tiri aqligaad ku aqbashay iyo ka caawa ku hadlayso senator kaga hadlayso waa isku mid waa aqli doqonimo qof aqligii soo cirbad afkeed caaradeed aan ka badnayn way kaad ku aqbashay Jubbaland inaad madaxweynaha ku xigeen ku noqoto hortaadana reer shirwa iyo reer uga sharmaatiye baxa wada reer diin iyo maraxaan lagu qowraco ood ku qanacday 100 dollar oo wali u dacwoonayso aqligaas urbada caradeeda leeg weey mani dhulkiisii la haysto 2011 ilaa 2022 ay ka haysato wuxuu ku haysato reer galbeedno iyo shirkadahooda shidaalkuna ay ku raacsan yihiin in shidaalka Soomaaliya xoog lagu qaato oo kayn xoog ay dadka Soomaaliya kuna layso Jubbaland ku haysato inta shidaalka la xadayo ayna ku difaacayaan meel walba ka difaacayaan UN-ka iyo mataqaan Afrika meesha aad soo oo saligoodu yahay iyo caasimadahooda ay ku difaacayaan Kenya inay Jubbaland xoog ku haysato dadkana ku layso diyaarado iyo mataqaan taangiyo badii iyo khayraadkiina ay xadayaan iyo malaygi ay intaasun bilyan qaadanayaan sanad kasta baad leedahay wax yar weeye maraxaana 100 dollar baa ka maqan Axmedoobe ka qaatay waxaad la mid tahay waqtigan oo Soomaaliya 32 sano burbur ku jirto Soomaalida intii fiicnayd saaxadda siyaasadda kuma jirto marka qof qof dhifa laga reebo waxa Soomaaliya saaxadda siyaasadda ku jira waa intii ugu liitay Soomaalida oo adigu aad kow ka tahay fartaaga intii ugu doqonsanayd ugu jahilsanayd ugu axmaqsanayd ugu iimaan lahayd weeye waxa matala Soomaaliya waxaana qortay jawaasiista shisheeyaha oo raba dalkan inay khayraadkana xadaan Itoobiya Kenya ku wareejiyaan ayaa doqomada iyo jawaasiista iyo caadaqaatayaasha iyo waxa handicapka waxa noo soo soocay waa cadowganaga isugu jira
هير قلبيت أي كوكا يهين عربت الله بكتا أفريكان وصدح كيهين يوحي كله هيري كرا مركا وقت جينا قال تعالى إلى إن محيري وتلك الأيام نداولها إلى هاي مر أخوك دنك كرابة وضتك في عن سوكر مرنها ضتك حن وخص مرنها قدي فرسالة كوكا تهي وقت جاء سانسوغينا إلى هاي إنو سدد لكينا وكبر يانا أدي يا وحا كلمتك أو داد حورتا داد حورتا وحد داد حورتا سورة دي كوشرتا آية داسو حق أهل وحان أمالين أدو رعدي إبراهيم متكود إني كوشرتان أمالين ساس هان أمالين لابداس متكود بي كوشرتان داد حورتا داد حورتا عايدا شيغيسو و بياه كسارا مراح مركا ويوغو بياه كانو قاشنك قرصة بينا جا أيا دود حار وحاليد داد حور تاس با سوماليا صدن يلا بدان سنو اودركو ببورسنا وحا يرهدان سوماليا مثلا يا سوماليا وكيل كيهين يا شرركا سوماليا با لقوانيا مركل بهو وحا اوبدان داد حور كاس معنا داد كاس ان حقو لهين اني سومالي مثلا واي سو ارسدان جواسيس تمتقانا ششيها أي dalkaas wuxuu la buursan yahay madxuunkiiba 32 sano ay ka xulayaan cadawga Soomaaliyeed oo sheeyaha markaas ay waxay leeyeen Soomaaliya matalan naam matalan anaga Soomaaliya guud ahaan dad xorto noo matasho waxay matalan jawaasiisii kaansaday meesha oo u shaqeeyaan ayay matalan anaga maraxaan sida firtaagna noo matalo ninki liiraado Cabdirashiid Janan in the Korean noo matalo mid kan ama mesel sheegayo la matalo ki talxu ma taqaana alkuistaha ne matalo maalo jira abbas ne matalo mid kan la yiraahdo ceel waqf fadhiyo oo ree xasan oo la yiraahdo hebelka kaynaan oo gobol gudoo markaa ahaan jiray gudoomiyo gobol ne matalo odaga jooga jananka sheegto jooga ma taqaan kismaayo ree axmed yusuf dhumaal ne matalo waxaasu waa dad xor way waadood ay jawaasiista shisheeyaha soo qorteen oo jubaland maraxan bay matalan ay yiraahdeen naam matalan ugu dambeyn maxamuud sidii aadan madaxweyne ku xigeen jubaland ma jiro madaxweyne jubaland ma jiro jubaland Soomaaliya kayata ka haysta William Ruto ba ka haysta Uhuru kayata ka haysta maxamuud sidii aadan anaga maraxan sa naam matalo jubaland nagu matalo madaxweyne ku xigeen nagu matalo ma ahan asagaan madaxweyne ahayn oo jubaland ka ahayn kana xamud oo la yiraahdaan madaxweyne Jubaland ka ahayn meesha waxa madaxweyne ku xigeen baka ah nimankan Kenyaatiga ayagaan xog nooga haysan dhulka waagi laga xoreeyo oo ama dowlad Soomaali ka xoreeyso ama 36 lafood intee qoryo uu ursan Soomaali ka xoreeyaan Allah na gaarsiyo waxa ay soo haray qoroyinka hadda garbahaari maanta ka hadlay oo aan u maleynayo saddexda hadalasho inay raaxsan yihiin mid waan hubaa inuu raaxsan yahay waa kii macallimo oo waagii xilligii farmaajo gobolka la lahaa wuxuu ka yahay kusime labada kalena waxaan maleyn in ay raaxsan yihiin mid baa jiray waa hore dhowr sano hor ay ahaayeen ugaas baan u dooran raaxsan oo Jubal maxaan ku ra kismayo ugaas nooga yahay iyo ma taqaan gedo anuu waxaan ugaas u aqoonsanahay heer xasan marka laga hadlayo jifada ree xasan ugaas Itoobiya jooga oo heer xasan oo ninka xataa aabihi ka dhaxlay aabihi ugaas uu ahaa ugaaska ree xasanka Itoobiya dega uu ahaa nagayleeyo ilaa jigjiga maraxanku markay xataa jigjigay joogaan Itoobiyana ninka magacooda ku hadla way anuu ugaas ree xasan jifada ree xasan ninkaasan ugaas uu aqaan nin kale oo ama garbahaar jooga ama kismaayo jooga
أما ميركل شوغا أما دلوك شوغا أما فريا بلد حاو أما علوق أما بحر أما فافحنون أما علوق أما دورو أما بورو مجرو وحي شايك تاوا بن وقاسميا بن وحبا كترين عبنا وحاكو وفلان شوغا آلان أحايم عناكو دوران إناد شايكاتو إنتاسا عبكو وفلان سيدا أوغيد أذين كرايا حسنة وعن كسو قادنا تصالحان كان واسك الشيء إنه رايح حسن يهي كان بورلو والشيغاني إنه قدومي كان رايح حسن يهي كان هبل كان معلمي واساق واهو بأنه رايح حسن يهي لكن سيدا إيه موقاتا لابدا اسكالنا رايح حسن إنه يهين بأي أبادان تهي أيهو كالتشي دا وحان تاقيرنا محمود سيد آدنا وحو متلا مرحان بو كبل تلا كسماي شبالانو هير حسن أحان يقابل هنبان وتاقيرنا وحايد الله يهي أذين كسدح دينو بان رايح حسن متلين أوني كاسون وسين وشجعنا يانا وكذاب كبينلو جانا قف بينلو آه وشاشر لسه يستعجي وس بار وسنا هين لدوم مثل مر أسا أنت أس كاسا عد أنت أس أوفلان لبلا أن كنا رح حسن من مثلان برك جرب هري مجال اللي شو أم جد اللي شو رح حسن وحام مثله أحمد بول الجريد ما رح حنك جدنا ببر نطاره أسا واه وجدو كم مثله نيك هذا وجهه الله الله يا مركي الله هذا يدول حسي محمود واحمد بول الجريد او ري حسن مركه كسمي الله الله يا جبلان وخي مرحان وكل دول الله الله ينا نيك مرحان او هادليه جبلان او هادليه او مرحان ك جبلان سياسه امته واحمد بول الجريد اسمه هو ري حسن مدع ري حسن نيكاسا متله انا مرحان نيكاسا او نقانا غوبرناتورها غوبل كغدو وفديس يحيى غربهاري سياسة قبل قد يجوب لنا ما راح أساكم مثلا يسألنا واحد حكم أضياش دقنك وركي أضياش دقنك أكو هاللي قدرنا واسديد دي قلب ورقد يكو قرر أو الآخر إيه إنك ير واسك أنا يلا إيه دورتي أنا تاجر سنين واس نو أقولين إنه واس حاشي وركاس باور ما راح أنا ورقد أسيو أضياش أس إنك واسك شجرة يدك مثلا شوبلان أيها كمتلا قبل قايا كمتلا قبرنا طورنا وحا قبل كاكا أحمد بول الجري حداد قبطان أدينك صدح دينار رايح حسن إنه محمود سياد وكي هاي شوبلان يكسما يملحون كحيقين أنا جمع رايحانا نقوم متلو أدينك رايح حسن إذين متلو محمود سياد يصدح دينار رايح حسن من متشان مقعيدنا متشان أسوق مجد عيسو مثلا يهنجور جيسي عروشي سا نكالي رادو محمود سيد آدن أدقان بنت الشيغان أي أغاس أنا هين شيغان أي محمد حسن يرو عروشا دي هنجور أغا متشا ري حسن متشيد معلمو ويل كان يركا عروشا دي هنجور أغا متشا ري حسن إبراهيم يمين مرحمي متشيد كان اللي يهي قدومي قبل دقمو كي يهي بورلوبو أسنا عروشي سيو هنجور جيسو مثلا حداد رتان لبدي ناكلا، أو كان واسك الشجاني كان كلو برضو بكي من راي قدومي أنكاه، حداد رتان لبدي نو ريسع شنو قدار رتان، أمر هير دي نو قدار رتان، أو من مريحان كلا نو قدار رتان، عدار رتان هذا، وغابه أنا جربها ري يو قبل كجدي شبلان مريحان كيسة، لغابه أنا فوضى، لغابه أنا دعفر، لغابه أنا بدك. meel oo socda oo talo isku raacay oo odayaashoodii ay sideed qodob soo saareen oo ninka ayuu gado uga yaqaanay iyo garbaare ugaaska uu hadlay oo yiri sideeda qodob baan isku raacsanahay taas ba midka uurka ku jira caaw oo maraxaan sada nasabkiisu oo calo soo wiid ku jira warkaasa war wax go'aankaasa goor wax cid garbaare ka hadli karto warka khilaafi karta ma jirto عد كسمايا كهل كرتا وركا قلاف كرتا مشرتو عد حمر كهل كرتا وركا قلاف كرتا مشرتو عد لندن كهل كرتا سعني وهل عبد الشعال شي محمد يمالك القربها أمريكا أستراليا وركا قلاف كرتا مشرتو أنا جمر حاسة ضل يدب وحور نوعه ونكو قابلين حاسي محمود يو دولة الصومالي أو بحي فيلا صوماليا سديدا قلب ورقد الواخري وذياش جدو أي عدا كنن ينكاس شاكتي إني أيو واس ويا قانا ريجدو يجوبلا وين أقو حساش أنا واقع أنا واس حاش
جوبلان مركا لا قابليو وخي مريحان او كولها 36 لفود او ميد كيهي وها عضمو اه 8 قلب يو اودياشي غدو يا نيكا انو واس حاشي او اسو شيكتي اودياشو اني اسغا واس او يقانات سيدا اوغ وران مريحانا كولا قبين جيفدادنا كولا قبين عيد كوغو راعسنا لا ارق هذا الى عبد الله تيمادو ميشا ميشا تكا هذا أوترا هذا مريحان بان نهاي وركاغونا قلاب سنجاهي قوة آنكاس جوبرنا لغا قبو وقرباري الواخي نور بلوت كور لابكونا لاباتاني لابدي وركاغو مركاغو حونا قونا هيا قوف إسكهالي إنا إغرر إسكهالو إنا إغرر وقوية يهرقس لغا شيئي تيري أيو وركاغو كوصو بحايا شعبك صوماليات ميلا چوكتان با wax qabiil Soomaaliyeed oo Jubaland haysta oo ka taliya ma jiraan shacabka Soomaaliyeed dalideed Jubaland waxa 2019kii qabsaday Kenya waxaana yiri qabsada Barack Obama oo Kenyaati asalkiisu ahaa markaas ahaa madaxweynaha America Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Brussels iyo Europe waa ku raaceen dhulkana xoog baa lagu haysta Kenya iyo Reer Galbeed baa xoog ku haysta Carabiyiina intii shirkadaha shidaalka wax ku lahayd qayb ay ka yihiin sida duulan nal ku soo qaaday oo ay ugu soo qaadeen reer Yurub iyo Carab iyo Afrikaan waxay wateen Kenya ugu horeeyso ayaa Jubaland xoog nooga haysta shacabka Soomaaliyeed waa inaas intaas aad fahantaan oo qalbigeeda maskaxda dhigtaan waxa uu gaadeen la yiraahdaan Jubaland haysan oo ka talin wax maraxaan la yiraahdo baan madaxweyne ku xigeen ka ahayn oo ka talin wax lagu dheer gacma dheer la yiraahdo hawiya sheeqala baan waxba cod ku lahayn oo ka talin haba yaraatee wax ma jeertay la yiraahdo waaba dhintay ninkii reer Bucdiyahan Allah uu naxariistay jalankii oo macheerteero cod ku leh oo ka taliya oo gudoomaha ah wasiirka arrimaha gudaha ma jiro meesha xoog baa lagu haystaa Jubaland Kismaayo xoog baa lagu haystaa waxa haysta Kenya iyo nimanka reer galbeedka iyo Carab iyo Afrikaan isku tagay baa haysta waagi iska duqaado oo dalka xoreysano ayaa isugu iman doona 36 lafood madaxweynaan dooran doona madaxweyne ku xigeen baan dooranina markaasan wixii dhexdeena oo Soomaaliya aan ka xisaabtamayna waxay soo haray mareexan sade talada mareexan sade meel bay ka gooda waa meel la yaqaan wax cid walba iska leedahay oo sheegan kartana ma wax cid walba ma taqaanta meel ula cararto ay iska sheegan karto ana la carar dhigi karto ma Jubaland Soomaali degan ba mareexan sade kamid yahay gobolka gedaal isagaaba degan isagaana iskale Soomaali kaan waa la dhitaa oo ku meelaysaa laakiin majority-ga lahaanshaha iyo deganaanta oo mareexan sidee baa gadaas kale hadii lahaan la noqoto majority-ga noqotaan asaga kale oo mareexan sidee gadaas kale Jubaland iyo gobolka gedo labadaba waxa mareexan sidee ku matala odayaasha dhaqanka waye girbahar ay ka hadlay oo soo saaray 8 qol warqad ay ku qoran tahay wiil la u dhibay oo u hadlay 2022 waa saga kadib makarafoonkii qabsaday inuu gaas xaashi oo yiri anay odayaashu i doorteen gobol gado oo gaas i yaqaanaan sida awgeed 8 qol oo la akhriyay ayaa anaga ku qaabileena fili Soomaali Xashi Maxamuud iyo Jubaland wixii aan xaq u lahayn Soomaaliya marka fili Soomaaliya mareexan sida leeyahay xaq baan ku leenahay Soomaaliya 4.5 baan ka midnahay baarood baan nahay mareexan baan ka nahay xaqaan fili Soomaaliya ku lahayn 8 qodob waxa noogu qoran weeye waxaan Jubaland ku lahayn 8 qodob noogu qoran weeye warka isaga ayaa dal iyo dowladba anaga noo ah talada mareexan cid ka daba hadli karta oo bedeli karta ma jirto anigu ninkan ku dhegan inuu waas xaashi ugaas uman aqaan weligeena ma oran intaan cimri kaarta ma oranay xataa hadii mareexanka caalamka jooga isku raacaan taa waa personal view walba waa aniga fikirkayga qofaaneed Cabdirashid Cali Shiil Maxamed Baaskale laakiin marka mareexan sidee iyo laga hadlayo tala mareexan midii odayaashu ay isku raaceen oo ninku akhriyay asaguna yiri odayaasha gada anay ii wakiisheen ugaaskii gada inaan ahay warkaas inaan aqbalo waa war sax ah weey macnaheedu ma aha anigu inaan marka ugaas u aqaan ama ugaas weeyaan dhahay inuu was xaashi inuu was xaashaa waqaanaba anigu
لكن مسألة حد جود أو مريحان سيد يعني كان إسحاق تا إسحاقينه وأنا يقول إيه كل دوانت سماك يقلدنا مرك أرنتا تاجرين وأصلا متاجرين قد يد مريحان أنا خوف كاهي أيان تاجرين وأنا صح ما دام ضدك يأذياش دلك الحكومي شو بلان يجيبوا أو مريحان أي ورقة فير ما ينس ديدو قلب أصلا كمال لا حنكر أنا كمال لا حنكر عد كمال كمال لا حنكرته أرنتا نين كان ilaa kasoo horjeedo waxaan ku sharaxayaa kuwiina maraxaan sade oo tilaafaya wixii odayaasha maraxaan sade ay gida kasoo saareen oo u qilaafaya ama reer diini baan nib ahay ama reer diinaan bari ku diray gada bari gadaan bari ku diray reer diini ama reer diina kismaayo bari ku diray ama reer diin xamar bari ku diray ama reer xasan baan bari ku diray ma taqaan gado ama reer xasan ma bari kismaayo ku diray ama reer xasan ma bari ku diray xamar ama talxan ku diray gado bari ama talxan ku diray ma taqaan jublaan kismaayo bari ama talxan xamar ku diray ama caldheeran ku diray gado ama caldheeran ku diray jublaan kismaayo ama caldheeran xamar ku diray ama reer axmed baan ku diray gado ama reer axmed baan jublaan kismaayo ku diray ama reer axmed baan ku diray xamar warkaasu waa war hooseeyo wey waxa anaga marxaan naga dhaxeeya anaga naga dhaxeeyaan laakiin markay filli Soomaaliya taageentay Soomaaliya wax la qaybsano wixii odayaashu noogu taliyaan iyo go'aanka odayaashu idaacada ay ka sheegan kaasa lagu qowracan yahay oo lagu qasban yahay cid kale xan karta iyo cid qaaf karta ma jirto waa inay idii kala soo cayeen dhaxdeena waxaan isku haynay wixii na soo dhaxmaray taariikhda ilaa 1910 iyo iyo markaan la xisaabtamayno Soomaali oo fili Soomaali joogta markaan la xisaabtamayno Soomaali Jubaland iyo Kismaayo Kenyaatiga daba qood iyo daba dhilfu ah oo jaajuus ah oo xoog Kismaayo ay ku joogaan ayay Kenyaatiga marka anaga mareexan sida la xisaabtamayno waa in xisaabtu ku soo jiifo kula gelin anuu mareexan jifheel baan ka waan isku kula noqon waa inuu san adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo gurigaaga damac iyo hawadiina waxa jaceshin inuu isku kula gelin way وأن أرنت قديت قد كوتا جناتا ماش أضياء شمر حن أكوتا ليين يور قد أجد كآخرين وأنا تكوخن على هذا دعوة كقبته وهذا كوخن عسرين هرت الصومالي أسوق الدمان بقول تحاشي محمود وحن كلهن أنكسوا قادم تبلن عاد كان كلهن أنكسوا قادم أن تبلن يكسم يسون لمن أنا يوم ما كان قول أنسكو حرنا مرة حانكا wixii Soomaali aan ka soo qaadanay iyo fili Soomaali wixii Jubaland ka soo qaadanay anaga dhexdeen aan ku garanno qof walba wuxuu xaq u leeyahay sheegto markaas hadalada lagu hadlayo hadda idaacada laga sii jeedin laga soo jeedinayo oo ma taqaana warqadaas lagu burinayo oo la isfeer cararayo oo waran jirin idaacada laga sheegayo oo taladii maraxaan laga dhigayo inuu qof walba iska leeyahay ama ma taqaan qof walba wuxuu asiga hawl jacayl u kaxayn karo ama xamar looga hadli karo ama kismaayo looga hadli karo ama garbahari looga hadli karo ama cawdaq iyo dhusmareeb looga hadli karo iyo balanbal ama London looga hadli karo ama Washington looga hadli karo ama Columbus Ohio looga hadli karo ama Toronto Canada looga hadli karo ama waa Melbourne Australia Sydney looga hadli karo maaha way qadiyadanada cid walba ما شيئا كرتو عيد والبنا أنا مثل ما أوران كرتو أنا لما رايحان سلا اللي يراه ذا وحان مثله تشبلان يفيل الصومالي النجوم مثله مركز تشبلان لا يحلل جوبل كجدا ورقد إلى آخر يسدد قلب كقرنين أو ياشو فرميان أسوق ما شيء تين واس حاشي أو ياشو إيه واس كجدا ويا قانا يتشبلان وركا ور عد مياه أو لسوق صن قنين هالكاس وحسوق قد كرر آثة كرامله waa halkaas lagu qancaa intaas in lagu istaago way war dambe oo laga sheegi karo Facebook iyo YouTube iyo idaacadaha social iyo mataqa media iyo idaacad xamar joogto universal lama jirto kuwa dhusama reeb iyo jooga balanbal iyo cawdaq iyo dhabad adinkuna markaad ka hadlaysaan qadiyada Jubaland waxaad oranaysaan odayaashii gada joogay sideed qolay soo saareen iyo ninkii yiri ana gado iyo Jubaland oo yaash uwaas iyo qaran iyo waas xaashi warkoodaas baa taageeraysaan war ka duwan idin kama soo bixi karo kuwiina jooga galmudug iyo dhuusamareeb oo mareexan sida qurbo joogta adinkuna waxaa ku daafaylaysaan sideedii qodob warqada ku qornaa iyo odayaashii mareexan sida
يعني كأسو واس كشجعنا ده هيجد واس يشوب لنا اللي يجي يقيني واس حاشي تاسات كده فايل إنسان أنا جا مره حنسدي ثلاثة نضو وامد وانا مدي سنة هاي أرنت في الصوم ما يشوب لنا إيش كهاي نانا وحنكون مدي سنة هاي سديد قلب وغياش شوب لنا صو سارين ومرك يشوب سارين قرب هري شوين ويجد شوين يعني كأسوق شاكتي إن واس كجدي شوب لنا مره حنك ويا قانان إن واس حاش أنت مرك عن صو كلا فلا حال نصو ما يشوب لنا أنا بحذر نسكني ما إنه وحن كولا هلا إنه وبرايب النواه ونحن لنا لحد لما جارينا واجس نور بوحة ترسانة يسوع يشوف هذا كتر سانة يسوع قف كتر سانة يسوع يعني عبر شعل شيء محمد هذا كتر سانة يسوع يشوف الرئيس عبد الله كتر سانة يسوع مركز أو قسم أي قوة هلا هنا حمر قوة هلا هنا بحر قوة هلا هنا أنت كهر رئيسا يوحل لي هذا بعفروه يوحل لي هذا خلاف يوحل لي هذا أن أنا مرحان أن مال أن شغل كل هين هكذا سان راعينا وركاس دمبة يان كم بقى الفيسبوك يلعب وذا ياشي ورقد صوص هاري وقرب هاري وهذا من رحمة الله دليل جد بلي هلا تاجر هلا راعو يعني كي لها وذا ياشي قد وقس بيجي قني وقس حاشي أدين كانوا حالين كهربا إن الحق من رحمة الله كسو قادان في الصومالي حاشي محمود صومالي عن كل هين تبلان يكسمين أتكسو قادان كان ياسك هايستا سيدل كلوغا سار لهانا القيب اللي بحكي قادتان مركي كسمايا لغا سارا كان ياتيغانا سومالي سيدل حسكو تمادانا قيب اللي بحينا كسو قادانو ادين كان شقالا سا ادين تال اولا ادين كرهبا وانا واحان ادو كتاقيري نووي حتى كي انو برسل سيو سور جيني واحان كتاقيري يووي وين واس حاش انتا سي عاوان نو جو غيسا الهينا محو يري ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى هذا الكو لفت جيسو مركا هلا يسو عدالة بوبهايا قف كان حتى إس هاي سام سيد أنا واسكو هاي إنه واس حاشي أو كلا إن العدالة قصة ما يسو بوبهايا شعبك الصومالي يو مريحان سيد دلي دود أدي أدب أو ما سنتين وركي عاوة إذا إنتاس وحن إلاوي وموضوع عن كوه الله يكون سابسن وحنو مال الديار دي هي جدد وخيني وان كه الله وركي كان كهريا كه الله أبدي كيرا وحن إلى ون مش كل مال واجد موصل نقل كه الله دونا إلهي سوع ليو هذه أدب أمة سنتي وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته.